kambaniga sheybe ayaa magaalada hargeysa ka hirgeliyay sariibad casri ah oo laga heli doono noocyada kala duwan ee hilibka xoolaha sida hilibka geela looda ariga iyo kalluunka sariibadan casriga ah ee laga hirgeliyay xaafada jigjigeer ee magaalada hargeysa gaar ahaan ka soo horjeedka hoteelka sheybe ayaa waxaa lagu gudiyaariyay noocyada kala duwan ee hilibka iyo khudaarta oo aad loo ilaaliyay nadaafadooda taasi oo ah sariibad casri ah oo ka duwan sariibadaha dalka ka jiray furitaanka xafladana waxa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamuud Yasiin Faraton gudoomiyaha mihnadlayaasha Dr. Ahmed Xaashi Oday wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashid Riyara wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo masuuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan waa ugu horeyna halkaas xafladaasi xariga ka jiray wasiirka arrimaha gudaha مسؤولين تو خطبتي اي كتشيدي ان فروتان كا حفلة سري بدا عصري انا وحا كمي ها هالكا كان وحا نمانتا كفورينا وحاريكا كتشرينا هلبلا نوع الصبعة و يهي كيكو هذا ما كيلا بعد ميت كلا كل يتران اركي مقالة اللي يشاقي كيلا بعد يعني مقالة اللي هرقيسا كو اركو نوع الصب و لاتشان قادي سيدا عالمكا هلبكا اللون نرا فدي سي عافمات كيسا يوانا قيسا لوغا شقايو aan rajaynayo inuu wax badan ka bedelo oo dad badan ay imika waxa ka dambeeya ku dayan doonaan ka maanta waxa weeye runtii waxa laga ciilbaxaya nin walba intuu doono qaadanayaan ban yar noqdaan booslada noqdaan ban usan noqdo hadba walba intii isu goysu qaadanaya hilibkii oo nadiifa waxaan jeclahay runtii hawsha halka laga sii wado runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya halka uu ku jiray talaajada waa meelaha loogu talagalay inaan jeermis iyo wax leeyahay wax dhawaada jirin marka neefkii iyo hiribkii oo nadiif ah baa ayaa imka la qaadanaya waxaan kayse iyo shayba group aad iyo aad ugu hambalyeynaya ee nidaamka fiican ay horseedeen inagu de waxaynu nahay noole noole ku nool oo inagu sideenaba yaani nolosheena ku dhisan xoolaha iyo hilibka haddaynaan marka ilaalin oo meelahan oo kale helin oo caafimaadkeena aynaan dhakhtarka hor ku ilaalin waxaynu cunayno iyo meeshaynu wax ka cunayno runtii dee uguma taageeli karo daaweyn iyo dhakhtar marka xaqiiqdii waxa weeye waa nidaamkii oo la ilaaliyey waa caafimaadkii oo la ilaaliyey waa wax dadku dee u baahnaa marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa tii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galno furitaanka xaruntan hilibka ee sheybe runtii shirkadda sheybe group waa shirkad aad u ballaaran manaha markii horeysay xarumo casri ah oo horumarsan ay dalka ka furto gobolada dalkana xarumo ay ku leedahay horena adeegyo sidan oo kale bay u fulisay waan ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan iyo xaruntan hilibka nadiifta ee aadka u fiican aynu arkayno dhinaca kalena mas-uuliyiin u hadashay kambaniga sheybe ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay si fiican ugu adeegi doonaan bulshada magaalada hargeysa oo ay sii wadi doonaan in ay xarumo kale ka furtaan guud ahaanba dalka gaar ahaana degmooyinka kala duwan ee magaalada hargeysa waxaana yidhaahdeen aan ku dahfuraynaa shirkad cusub oo qalliinka hilibka ah shirkadaasoo ka mid ah sheyba group waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay uun hilibkeennii awalba ka jiray waddanka inaynu casriyeyno oo nadaafadiisa iyo caafimaadkiisa inaynu ka shaqayno annagoo ugu talagalnay inaanu soo dhaqno meelihii lagu dhaqayay u diyaar garaynay xoolihii waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan furitaanka serviskan cusub ee ay shirkaddu ku soo kordhisay allaahumma salli calaa maxamed dalkeenna waa servis aad iyo aad u cusub oo dalka ku cusub marka dhammaan waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan macaamiisha markii horeba ku xidhnayd shirkadda oo ka kooban saddex qaybood oo kale ah renti caris and sailis shayba hotelis shayba landeris oo ah ka dalka ugu ballaaran dhammaan degmooyinka magaalada hargeysa waxa uu ka furan yahay shayba landeris maxamuud xuseen jaamac telefishinka star magaalada hargeysa